waxa uu iska dhigay nin hadiyadu sida saaxiibkii oo jeelka ku jira. Waxa uu sii qaaday beed, hase yeeshee beed muu hayn, maxaa ka qabsaday, muxuu la kulmay? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام وضع وضيال كوزينا السور دو هذا حبين كالو كمدة برنامج كحوكت الدولي ده وطن كغانا ايا وحا كرد عينين ايا وحا وتغي جيل وصاحب كي كحرنا نيكا سوح السيقى هديت وغو تلاق علي انو صاحب كي اوغي وحا وصيقى عضي وحو اكيسي يبات markii uu meeshii tagay dabcan wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo ilaaladii jeelka askartii jeelka ilaalinaysey inuu saaxiibku u siido beed oo ah cuntada uu ugu jecel yahay ninkan odayga meeshaba soo muu dhigan dadkan jeelka ilaaliya nooc waliba way ku jiraan wax waliba way soo mareen oo wax badan bay waayay arag u yihiin oo farsamadan aad soo dhoob dhoobtay waa la kala daadin karaa ninkana waxaan aad sidaa maaha beed saxa waa beed wax ku soo dhex qariyey horaa loo yiri hungri wad ma arko ama farsamo xumo meel xun bay kaa tuurta ama meel xun bay ku goysaa ninkii odayga ahaa waa laga qaaday beedkii ilayn mid ka mida beedkii unbaa la jabiyey mise beedba maaha haddana kii ku xigay maaha diniku meloon dhinac aanu leexo waa wuxuu beed u ekeysiyey saa sawirka idinka muuqata oo uu ka soo buuxiyey drags xashiishada saaxiibkii oo de kulle dabcan sidaa la dareemayo ay ka wada ganacsan jireen oy ku wada howlanaan jireen howlaha dragska ayuu u waday inuu jeelka ku dhex iibiyo waxaa dhici karta saaxiibkii in howlgal culus lagu soo qabtay hase yeeshee isaga farsamo xumaa keentay waa laga qaaday waa la xareeyey gudaha la dhigay intii aan la xareynna sawirkaasaa laga qaaday idiin muuqda marka dadku waxay ku saaxiibaan dadka haddii xumaan ay ku saaxiibaan waxa weeyaan halistoodaay leedahay markii wanaag ku saaxiibaanna faa'iidadeeday leedahay